بسم الله الرحمن الرحيم وأبوكم بدرت. قلها وسيرة الدولة بنتلان وينوغو يمي قروي تليها عيدا كبوليسكا تليها غيبتا قدون كقبلكا عقاشا إيا نبادونا دا لاني يرادا هاوينكا باهدا السحافة دا عيدا مدى أمنيقا سوغيا إيا نماكسو غيب غلياشا مناصبة دا تنمان توحين ليا إيدي لانتين با السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحي هذا إن شاء الله تعالى وحن أدينينا قلها وسيرة وينو يمي ما دام إنه إنه سوارة هاي إنه سد جوجني يجا سيف عن إنه هو رامي دونه هدي الله هو دل إدمه وجد هذا اللي سوي يمي أما كلن كان وجد هذه السنة وحوية إن برشة الرير بوسا صد إيو مسؤولين تي إنه يمي أو ده هلان إن لقى وده هلا مصلحة ده إيه أمني جم قال ده إيه هرمرين تم قال ده بوسا صو سيد لقى وده قيم قادر لها إن وحي دورة أو تليع سن sidii loo adkeyn lahaa oo qol walba dowrkeeda uu qaadan lahayd insha Allah ta'ala marka ujeedadu kulanku malahaas buu noqon doonaa hadii Allah uu dalaydmo anagu wasiirada way saragnay shalayto halkaan aan waxaan ku galnay shir soconayay muddo saacado badan ah ilaa iyo dhuhurkii 3 galabnimo waa gaarnay san qiyaasayo waxaanu ka hadlaynay qorshihii dawladdu soo dejisay oo loogu talagalay in amniga iyo horumarka magaalada Boosaaso looga shaqeeyo waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala in iyadana xilligeeda iyo madasheeda baa lagu soo bandhigi doonaa hadii Allah wuu dalaydmo insha Allahu ta'ala waxaan rajaynayaa marka ineenu waxa way qolo walba dowrka meesha ka leedahay inay ka qaadato intaas way malaha shirka furitaan uun baan ku lahaa waxa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba masuuliyiinta ino timi waxa leeyahay ku soo dhawaada magaalada Boosaaso oo magaaladiini ah waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala shacabka reer Boosaaso iyagu isku duuban anoo ku hadlaya magacoodina in iraahdo mar labaad iyo mar saddexaad ba sidan hore inii niri soo dhawaada waxaan rajaynayaa marka in intaan iyo inta kale oo maqanba iyo inta reer Puntland mas'uuliyadina ka saaran tahayba meel walbaba in sidii laynigu idmadeen waajibaadkeena Alla inii fududeeyo anaguna ka shacab ahaan shacabka reer Boosaaso iyo gobolka Barina mar labaad inay la shaqeeyaan wixii mas'uuliyad iyo wixii qorshayaal ah wadaan waa mahadsantihiin.